نحن نسبرني أحمد قعيتي. أحمد قعيتي يوسف الله يرحمه. ها طبعا ابن أحمد قعيتي يجي وحدنا يعني حول طوبنا. وي طبعا نحن كاسان قبلونا وأنا وقت يردي. وي ويدير كي مركن محاهي سلين ترونه. ها وي وما يكوري محاهي فانكس وقلسكي مركن صبد عياري. وي ee waqtigan aan Axmed Gaciitay wiil waxaan doonayaa sayla duubto steady ku baahay. Okay ha Axmed Gaciitay soo ayay mu joognaa ha Axmed Gaciitay waxa wada qaadeen album dhan oo leeyahay John Hirse Cambuur ha Ismaan Umar Cambuur John John ha ee ka waa reemi baa filaya sadan qaldanay okay ee baa ku geeyay ha okay bal ka waa alaad leey u degeeyaa ha bari goor een umar horta reeg gadar buu aha marka waxa jirjiray dhalinyaro badan oo gadarka imin jirto hal abuura oo markay yimaadaan ama fanaaniinta ka xamjiray amaal dambay soo saar jiray marka waa la yiyaaray ee waxa joogay een Xaheey Cabdinaasir Macal Aydi sifican iyo Xaheey Saciid Xuseen oo boongaha noo jumeeyay iyo Axmed Gaciitay inaan kala marwo la yiraahdo hal hees bay ku lahayd marka halkaas aan ka bilownaa waxaan ahay waqti yar oo wax yarna aan de waqti yar oo dhaysa badan album leen lagu soo saaray oo waxa hayday waqtigii bandowdi waayo 12 kii barkaan la fariisan jiray heesaha la xafidi jiray la bahalayn jiray saddexdana qof weyn gurigiisa joogo bando saddexda labnimo waaye marka waa lagu kala yaaci jiray inta ay la soo imaado la barogeeyo la bahalayo ayaa dabadeedna la kala tag jiray maalinta dambeena la soo noqon jiray marxaladaas aan ku duubnay albumka isma maan lahayn ba albumkaasi walaahiya walaahiya okay mar dambuun baan maqlay soo joon gadar buu jago dagaalka halkan ugu dhacay baan jeclay soon een dabadeedna gadar buu tagay albumkii halkaas uu ka soo baxay waye een marka aan albumka maxay haydayaan ee duubaynay de waxay ahayd waqti xasaas iyo adag iskuulkii iskuulkani waa Sheikh Cali Ibrahim baa loo bixiyay biyo dhacay looran jiray guriga sida ugu soo jeeday deerkiisa guriga guri ka mid ah ku duubnay waay ha waqtiga okay wuli funki baa ku jiraa waay imada ma soo boodaya taariikhaan hay heesad leedahay wax jirta kanbaala hay oo dhowr isaga shakiyay duubtay ha qolo kale mar dambe si inta wax ka jare ha la soo galiyay diblo sax sidii inta ma tiri qasada aabahay baa lahaa ha ayaan shiray waxna aaday ma haasle ha bal heesta iyo qasadeeda baliyadana horta heesta waxa la igu dhiibay kaama bakor waaye laba heesood bu maxamed maxamud ciga busi ii dhiibay allah on hadis heestaas ka mid ahay waaye een heesii ii dhiibay marka een kaaba bakar la igu dhiibay kaman iyo wax la duubay iyo xamaanan haysan sifaan maran halkan imi 94 key sifaan ayan album dano heesaha iyo video wa duubay way heestaas ku jirtay sifaan heestii muddo ka badii maan arkay inaan qaadayso oo tii jacayl igu dhacay oo dib maxay iga soo maraynkaas heestana YouTube ka way ku jirtay de arigoo qaadayo dhalinyaro sifaan sifaan maxay haydayaan afari sagaashankii ayahay ayaa waqtigan duubay way marka hadii qofku heeso uu sameystaa laakiin inuu hees dhano qofleeyin tu qaatu bidishaadan ay raaniga aniga la wali aabahay bay sameeyay jacayl ugu dhacay ogeed haye subhanallah okay ha funki wax ku noqonay iyo waxaan ku noqonaynaa taariikhdii asanam ee maybin ku jirnaa way ee halgankii iyo funki ha noqor sidii ku wadii horta halganku wuxuu ka duwanaa way marxaladuhu way kala duwan yihiin way ee waxaan tan waxba la diyaarinayaa heesto hadii macaanaato iyo hadii xun tahay iyo hadii wax laga bedelay waxyaabo badan baa la eegaya halganku wuxuu ahaa wax qabo duub siida ayuha way marka heestan waxa iisa heestii ugu horeysan qaado waxa ii sameeyay la hawl xariiste Ismaan Askari waana inan Nuur Sharif loo jiray uu dhintay isagoo Allah uu xaristay codku saaray way wala xamee tiifo gitaristii aanka ahaa waa barina sifa kaman ku yimid noo jumeeyay oo waxaan ku duubnay geed deebli aan ku duubno waxaan la joogay Allah raxmi Yusuf Haaji Aadan iyo Maxamed Yusuf Haaji Cabdi haye Ismaan Askari aniga noqon marka heestaas aan halka ku duubay bariga
عنون يرسلنا ما نحين سدوا حلولينا ما نقرنين وحامان أقولنين وحانهاون دينا تاري فنانا دي فنكا فنكا شعال أيوم بانها هستي بان لغلو بي هستو حايا هاي دولة ديو إسرائي داد كيلا هاي نانا هاي بالسين لغدود سيي دبر قوي اللي سيري دقون بانو غانيني هلا قالو دقالة دا هلا بحي دو يدا وحبيان دبلو ديغن دقو ديو عرورتي دو مركا إلاين مدفع يد الديامي ودبابا ديكالا لدعي إيا قون دمبي لحين دبا ديالكا لقا ديغي نعس بندري مني هلا قالو دقالة دا هلا بحي يدو يغا وحبيان دبلو ديغن تدكيني للينشيري سيداري دمانكي أي كلا دلالين دان دان سيبين هادي دو يدي لدعيشيري دين لا وياشي مالبكاي دور دورتين تعربي كون قوتاي هلا قالو دقالة داي هلا بحي يدو يدي وحبا ياندي بلو ديغان لعنتي إنا نقفنا وحبا ديب قدغان أي هستاتك هاديس وحانا كب لابوسي دولة دي إسراعي قد كيلها إنا محاي بل سنة لقدو تسيو دبر قوي ليسيو